qisada tuuggii deriska ahaa ninka qisadu werinayo ayaa yidhi aabbehey oday waa yeela ayaa uu ahaa keligii ayaanu ii dhalay xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa daa'ay roob aad u xoog badan gurigeenna markii horeba dhooba ayaa uu ka samaysnaa robobkii ayaa uu soo daayey albaabka guriga ayaa la soo garaacay aabbahayna ul ayuu ku tukubayey oo uu ku luudayey albaabkii ayaa uu furay waaba nin derisna la ah aabbahay ayaa uu u dan sheegtay oo ah nin roobabkii ay waxyeelayeen aba guriga ayaa uu dib ugu soo laabtay barkiinta ayaanu lacag ka bixiyey qaar ayaa uu ka siiyey intii kalena barkiintii ayaauu ku celiyey ninkii deriska ahaana waa uu eegayaa markii u ninkii u baxay ayaa uguri waxaa uu ka galay lacagta meesha ku hartay oo uu arkayey waxa uu malay qorshihii uu lacagta ku qaadan lahaa waxa uu go-aan ku gaarhay in wiilka yar oo aniga ah bannaankai ila baxo oouu roobkii geeyo markii aanu ooyo hooyadai waa ay soo doonaysaa markaas inuu guriga uu galo ou aabbahii uu dilo ka diba lacagta qaato qorshaas ayaa uu gaadhay waxbaa uu maleegayaa allaha jabbaarka ahna waa uu eegayaa sidii ayaa ya uu yeelay bannaanka ayaa wiilkii uu ku tuuray isla markiiba cunuggii ooyintiisii ayaa hooyadii ay maqashay waxay la hadashay odaygii oo ay ku tidhi waxa ooyayo waa cunuggii ee bannaankayaageeyey soo bax aannu soo xaranna wiilka wuxuu odaygii ku yidhi adiga soo xadhay aniga halkaan ayaan iska joogayaaye waa ay ka diiday oo ay ku tihi wiilkaygii ma socon ee bannaanka wax kale ayaa geeyey waana wa inaad i raacdaa sidii ayaa ay bannaanka ku aadeen mar allaala markii a bannaanka ay tageen oo ay wiilkii uu nabad qab u tageen ayaa tuggii guriga u soo dabamareeyey markii mar uu isyidhi lacagta qaado oou gacanta uu ku dhigay ayaa gurigii ku soo dumay odaygiiiyo xaaskiisii waxay maqleen jug xoog leh haddii ay fiiriyeenba waa gurigoodii oo dumay xaaskii waxa ay tidhi wax cunuga bannaanka geeyey woa malaa'igta uu rabtay in aanu guriga ku dhiman gurigii deriskooda ah ayaa habeenkii ay seexdeen markii waagiuu baryey ayaa dhammaan deriskiis ku soo baxay waxaa la arkayay ninkii deriska ahaa oo lacagtii gacanta ku haya gurigii inuu ku dumay oo miyd ah subxaana allah dhagar sameey ayaa uu is lahaa rabbi ayaana ku celiyy dhagartiisii qisadamaraaddhammaysato lgsar siina sheergaree ku qor kumentiga salliga nabiga sala allahu aley wasalam waxaad ka heleysaa ajri dambi dhaaf sidoo kale kisada waxaad ka faa'iday waad ku qori kartaa faal ahaan kumintiga waxansitobin anigoo a siraajudiin shee maxamed xasan d t doonaysa inaad barato qur-aanka kariimka ah gaadda carabiga kutubta shareacad <preachers> isalaamka ducooyinka adkaarta adigu jooga gurigaaga goobtaada shaqo هاب أونلاين آه هذه جوب هاي معهد كبيت الحكمة أي كل ديارة إن برضه هوس كورن كلا حرير ما تسند.